waxaad moodaa ninka hadla golaal dalka ceebtiisa fidinaya ama dhibaatadiisa ka shaqaynayana uu geesi ka yahay. Marka runta loo soo baylo, arrinkaas waa mid jira. Waxaan metel usoo qaadanayaa dhowaan waxaa ka dhacay shir baa wuxuu ka dhacay dalka la yidhaaho Ghana. Madaxweynaha dalkaas inan yar oo la yidhaaho Suhuul baa waxa ay weydiisay Soomaaliland aqoonsi ma helaysaa ama aqoonsi ma u haysaa? Waxaan halmahadal kuma jiro. Dalka reer Rwanda weeye waxa ay weydiisay intaas. Soomaaliland ma isku dayi kartaa ama ma tamaniyi kartaa in aqoonsi aad siiso? Dunida kale iyo qof iyada la mid ah oo wax qabtay sida loo buunbuuniyo ama cirka loo geeyo ma madaynaysa. Waxa ay arrintaa yari garatay. Waxaan garanayn in rag waaweyn oo siyaasiyiina ama aqoonyahanna ama waxgarada ama ganacsata ama dalkaba ugu horeeya ugu cadcad ama dhulka ama dalka ka dooniya ma sabiyo xilal ilaanay taasoo kale inay sameeyaan daayo ay ugu bedelaan inay faafiyaan ama ay sheegaan dhibaatooyin iyo xumaan dilku leeyahay oo sumcad xumo ku ah. Waan habalyeenayaa runtii. Waxaa kaloo kaaga filan ilaa intii xukuumaddan la doortay Muuse madaxda ka yahay ay jirtay. Run ahaantii iyadoo dee waxqabadku kala duwan yahay, waxaa aad iyo aad aan odhan karaa anigu intii aan arkayay waxaa waxqabadku ugu fiicnaa ama ugu baahida badnaa sameeyey waxa weeye waa bankiga Soomaaliland ama dee guddoomiyaha bankigaba Mr. Baqlaadi. Waayo maalintii uu yimi shilinka Soomaaliland wuxuu marayay, halka uu marayay waa la ogaadiyey, 10,000 kor buu dhaafay. Tilmaamihii iyo ballamihii uu qaaday waxaan odhan karaa si buuxda uga soo baxa. Waxaan odhan karaa uu bari weliba faahfaahin iyo baaqiba ku daray. Waxaan odhan karaa wuxuu asiibay tubtii ugu fiicnayd. Waxaan qabay inuu ku guuleystay dejinta iyo baaxadega ku dhacay shilinka uu la yimaadiyo shilinka Soomaaliland. Waa tii dadku ma wada rajo beelay oo qof waliba quusta ahaa. Waxa uu ku soo celiyay rayd uu fariisiyey oo aan dhaqaaq lahayn. Waxay keentay taas inay bulshadu ay aaminto oo ay soo maxaanku dhahdaa ay ku xisaabtanto halkii habeen markii hore. Haddii uu caawa qofku saxlo berita wuxuu ka warwarsanaa waxa iman doona ee uu keeni doono sarifka raydka shilinka Soomaaliland. Wuxuu ahaa shilinka Soomaaliland isaga ka hore shilin liita oo aan la isticmaalin oo aan wax xurmaa lahayn oo aan la isku hadlayn karin oo aan maxaanku dhahaa la qaadan karin oo aan samaynaynin wax macno ah. Macno waa Soomaaliya runtii, laakiin dee aan ahayn wax lagu talageli karo. Waxa uu aan qabaa ninkaasu inuu meel mariyey wax rajo iyo yididii la gelin karaa bulshada. Runtii anigu uma lihaa aqoon hadduu halka iga soo horbaxa garan maayo, laakiin waxa aan ka yaabay ama aan la fashacay oo aan ku ogaaday aflagaadada iyo fadeexadaha iyo meelka dhacyada iyo shaqsi dilka
ay lagu sameynayo aad ku arkiso meelo badan oo baraha bulshada ama shabakada ah, iyadoo aan wax sabab loo cuskada aanay jirin, iyadoo wax tilmaamaho laga sameynayo leeyahay waxaasuu uu sameeyey aanay jirin. Isagoo kuna maaha dee dowladii kala duwanaa dadka ugu waxqabadka badnaa, dadka ugu aflagaadada badan ee maxaan ku dhahay lacaayay ka mid yihiin dadka wax ka sheegaya waa dad aan wax jahaa lahayn, waa dad aan hadalka u miidaandayn, waa dad aan sabab u samaynayn, waa dad iska doonaya in wuxuun ay sheegaan laakiin aan meel allaale meel isaka ku haysa aani jirin. Dalku de waxa weeyaan dhibaatooyinkaas oo waxa dalka haystaa kuwa ugu badan weeye oo ay dad magarata ah ama gayr almas-uuli isugu markhaati furaan qof mas-uula oo xilkiisii ka soo baxay oo in la hambalyeeyo ama la garab istaago mudan inta la aflagaadeeyo. De war arkay runtii waxaaban arka inay wax tilmaamaan daayo kuwa markii la xidhay ama dacwaddu ay u timi jawaabayo oo leh waxaan lahaa dhalinyaro ka soo jeeda ama reer hebel ama mataanaha ama waxyaalala nooca, waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay waxaas wax la abaabulay oo la ysku duba riday oo ka yimi meel oo tilmaan leh. Waxaan arkayaa marka odayaashu raaligelinta ka bixinayeen si fiican bay runtii uga hadleen oo qiimalaho fiican oo wanaagsan had iyo goorana waxa la yidhaaha beerta iyo dulmigu wax itaale maaha oo socda, waa wax iska yar oo soo gaabta wuxuu socdaba. Dee qofka wax kala sheegaya waxa intaa leegala uu qabtay inuu indhaha ka qarsado dee maaha, ciddu wuxuu sheegaya radda caruur maaha, qeyaxa iyo qoraxda dee ciidama qarin karto. Waxa weeye qofka in ama siyaasad uu raacsanya lagu weeraro ama qolada uu ka soo jeeda lagu weeraro ama shaksiyaad lacayb aan meel sudhayn lagu weeraro dee waa wax xaaraada oo aan ku jirin diinta islaamka iyo dhaqankeeda suubad midna. Maxaa loo arki waaye waxa intaa leega uu qabtay dalka oo dhan uu fadhiisiyey. Talaaxaadaan ka hadlaya waxa weeye xukuumadda waxaa lagu baaqayaa waxa weeyaan ninkaas xilkiisa waa ka soo baxa laakiin fadhiisigii uu lacagta fadhiisiye ganacsatadii kumay dhaqmin, halkii laga soo guuray ee sixir bararka ahayd bay weli wax ku iibinayaan sidii baaray ku wadaan. Waxaanay ay caadaystaan arrinta iyo dhaqanka noocaasa bulshadeennu dee kuma baraarugsana, waa bulsho laga dhaadhiciyey maxaan ku dhahdaa qabyaalad iyo cunfi iyo wax liita laga dhaadhiciyey oo ka ganacsatada ah ama dadka maxaan ku dhahaa dalka ka wada fawdada. Fawdadu dee dadku waxay u yaqaaniin dee malaa marka la yacyacaa ama dhagxan la isku tuuro ama dhibaato dhacdo, laakiin ta ganacsatada wadaa ka mid ah haddii laga qabtay shilinkii wax oo la fadhiisiyey maxaa reejo iyagoo ugu fadhiisan waayey qiimaha wax ku iibinayaan, maxayse u taagan yihiin halkii markii hore laga soo raray shilinka. Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu ka sugaydaa inay tallaabo ka qaado oo danta bulshada eegto. Horta meesha anigu dad baan ka hadlaya cusmaan cumar dool kama hadlayn inaad run ahaantii dee aan waqti ku bixiyana maanta weli war arkay oo dee wixiisu ba waa uu cayiya wada aflagaado waana nin weyn oo odaya waxa uu ku hadlaa had iyo goore erayo aan diin ahaana ku wanaagsanayn dhaqan ahaana ku wanaagsanayn. Dadka waan arkay wuxuu ku yidhaahdaa faqash baa kaa tagtay, si xun baad u dhalatay iyo waxyaabala noocaasa. Waxaan iyo sin dagaaga waa maxay dee waa dagaaga waxa waa ku arkay laakiin dee waa waxaan u qalmin dee da-diisa iyo xilliga uu jooga markaad eegto dee wax nin weyne ku hadla anigay lamayka ninka dee sidaa u hadlayaa inuu
gudoomiye caada iyo inuu madaxweyne caada iyo inuu reer caada iyo inuu qabiil caada iyo inuu wuxuu doono ku hadla dee way ka sii wareowdaan. Anigu ma qabo in dee la siiyo baawar oo dee arrinkiisa laga hadlo ama laga sheekeeyo. Taasna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxa aan leedahay waa mucaarad iyo muxaafidba. De qofkii wax wanaagsan la yimaadana ha la taageero, de qofkii wax khaldana ha la sheego, laakiin wax sheegma aan wada lahayn. Adeer waxa weye dalka inagaala cidiina labadeh yaa la odhan maalin bad ninka danuu leeyahay waaya. De anigu waxa sacabka loogu tumaya ee loo buunbuuniya de ma garanayo. Waxa weye dhulkuna guuri maayo, de dalkuna guuri maayo, laakiin taariikh iyo tilmaan baa ka hadhaysa. wallaahi anigu horta dee arrintaa waruma hayo, laakiin qoraalkeena haddaan arkayay iyo markii dambey ka hadlayeen waxaan qabaa in deeda qalkan yaree la sameeyo un laga soo abaabulay ay nimanka ku qayraan. Magaca loo sameeyey la leeyahay waxaa la yidhaha mataano. Bel horena haddaan kabtamo anigii yidhi dee adnay ku dhasheen, waayo intii ka horreysay badee lama maqli jirin cusbitaalkaas. Markaan se leeyahay cusbitaalka de waxaa leeyahay dhowaan bay dee ay dhashee baan leedahay. Aqal niman ku qayraan ba dee waxaa laga soo abaabulaa oo dadka laga caado hadiyo goraalaaf lagaado badan ka timaado. Ma filaya in wax meel fog jira ay tahay. Waa wax gurba go-ana. De guddoomiyahan anigu san arkayo waxaa lagu weeraraya malaa siyaasad ahaan iyo meel baad raaci weyday iyo fikir kalaad sidataa iyo waxyaalo la nooca oo waxaynu caadaysagaleednahayba.